bandhiga bugaagta boorana oo ah kalkiisi afraad halka dhiga sanadkan ee bandhiga bugaagta boorana waa dowladnimo dowladnimo waxa lagu yaqaanaa bandhiga bugaagta boorana sideedaba kana sanad walba qaadanno halka dhig ka turjumaya xaaladda markaa taagan magaalada boorama waxa maanta si rasmi ah uga furmay bandhigga bugaagta boorama boodfeer oo sanadka afraad si xiriir ah loo qabtay waxaana bandhiggani sanadkan halkudhig looga dhigay dowladnimo bandhiggani ayaa waxa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka xigma foundation waxaana furitaanka bandhiggan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada badiba maayarada dalka guddoomiyaha gobolka siyaasiyiin aqoon-yahanno iyo mudan kale oo ka kala yimiday dhulka soomaalida ugu horeyna waxaa bandhigga faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha xigma foundation ee somaliland munaasabadani oo ah munaasabad aqooneed bandhigga bugaagta boorama oo ah kalkiisii afraad halka dhigga sanadkan ee bandhigga bugaagta boorama waa dowladnimo dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga bugaagta boorama sideedaba kana sanad walba qaadanno halku dheg ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhigga sanadka ku xiga bandhigga bugaagta boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira waa madal kulmisa dadka kala aragti gadisan afkaaro kala gadisan marba mawduuca laga hadlayo ka qabta sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabo kasta oo xarunta xigma ay qabato mawduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala dooyay dadka ka hadlaya waxaa isku dayaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan ugu aqoonta badan leh ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan dhagaahdo waad ku yara fogaataan doodaha qaarkood laakiin waxa aynu aada iyo aada aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan dhinaca kalena mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay bandhiggan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bogaadiyey bandhigga bugaagta boorama boodfeer waxaa sharafi ah inaad isugu timaadaan maanta boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhigga bugaagta waxaa degmada boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa jiritaankiisa midnimadiisa wax wada lahaashihiisa taasi oo ay gudbigu tahay dowladnimadu aqoon-yahanka tamarta geliyey inay ummadoodaasi ku baraarujiyaan qoraalku saamaynta uu leeyahay doctor maxamed jaamac madar iyo muuse oo ah saraakiisha ugu sarreeya xigma foundation sharaf gaarana ay ii tahay inaynu xusno oo aynu sheegno aqoon-yahanku inay dadkooga wax ku soo celiyaan waxaan umaleynayaa in bandhigga bugaagta ee boorama uu guulaystay oo ilaahayna aniga igu simay inaan kiisii ugu horreeyay joogay anigoo dhumaaya ahayn kasoo qayb galay anigoo olog jirana aan kasoo qayb galay anigoo maayarana maanta ilaahay ka wajahay halka waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo waxaan isleeyahay malaa waa diinkii ugu haboonaa ee la qaadan lahaa waayo dadka reer soomaaliya waxay u baahan yihiin kuwa madaxda iyo shacabkuba labaduba inay fahmaan macnaha dowladnimo waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa muuse iyo doctor badar runacantii munaasabadan soo agaasimay hirgeliyeyna bandhigga dugaarka boorama oo run ahaantii sidaan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee u socday boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano waana ku faraxsanahay in doodda dowladnimadu ay maanta halkan haddii ilaahay yidhaahdo ay ka dhacdo waxa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu bedelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada waxaan dowladnimo ahayn oo ku wada joogaynaana ma jirto waxaa runtii
فرحدي آه إن أنا في بورما أظنتي آه ماشي بوحي سلكا أقوتا مدى الصومالية إن أنا مانتك جسو قيب جلو بندقة بوغاكا أو آه مركي أفراد أنا كو جسو عنا دولة ديجاك الصومالية كان أنا شاب عادة تكتيجا أنا كو واحد شرفنا أظنتي ديجاك الصومالية هتان هاي إن أنا أريد أن أقول لك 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 وأنت كأنه مجيدي كل نجسنا، ما كان واحد تعرف عليه نور شغلنا هو نجسنا، فاين بيقول ما حد يقال، عندنا يوم هذا اليوم بعض صور على سير أهم فونديشن، أروتين غيره كسم على تين شو تين تا يهدي تين تا برنامج كان، وقولتوا كها أساس نسي جميل كسي كبار، وحيقة مقتنع كوناشو يا ركتي طبعا، ويكون تشوف يا أنت كذا بيا. قول مريتا برنامج الكورة وكوفر وحنا اليوم نحسن هاي موضوع عن روح رايين دولي مدى ويمهي نقطة هاي الشرق إن فينا يفهمان سيء القول الوقت والله خوف استناع لكتين سيء دولة سيكا ميتو شرف مريتا نفوك يدور المنظرات اللي معها يقول فرق الكورة من تفعادي على الكرام وغيرها طيبة طبقة دولي مدى دولي مدى مرحبا أصلايا أنا وأصلا الجموع وعن الله يوم هذا الوقت صوصوا أبغاني صي أوه ريو الحكمة أضربوا أبغاني يا صاحب في مساعدة عمر الشمية أبغاني يا كرسي إن أي صوب بيجان دور معنا عبد الرساق عمر معاد أوليو تلفزيون كي سي بي اي بورا واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا